Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diri Xayd oo qayb ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin dheerad ka bixiyey waraaq uu soo saaray maalintii shalay taas oo amar ku siinayay hoteelada magaalada Burco in aan lagu qabsan karin wax shirar siyaasadeed maadaama aan la gaarin waqti olole warqad soo saaray warqad nabad gelin baahayd oo ah in aan gobolka wax nabad gelin xumi ka dhicin sababtoo ah dadku waqtigii horta ololaha ee xisaabtu meelaha ka hadlaysay ololuhu furnaa lama gaadhin diiwaangelinti baa ka horeysa kumishankii baan dawli ma taqaanaa awloodii dhammaysan markaa tan waxun bay ka turjumaysay in laba qolo isku xisbiyey intay qolona qolo maagto qolada kalena u jawaabto dadna ay ku falatay iyo dagaal dhaco taasun saan u dhicin waxaanu nidhi markaa maanu odhan waanu mamnuucnay waxaanu nidhi wixii ay samaynayaan cid samaynayso waa in gobolkiida la ogaado oo guddidii nabadgelyada iyo Barasaabkii ay wada ogaadaan deetana haddii loo arko wax caadi inayhiin ay hawshadu wataan hadday wax caadi oo nabadgelyada wax yeelayihiin hadii la joojiyo annagu maanu joojin waxaanu ka wada hadalay hadday tahay qaybta qaybaha seegisu maxaafid iyo mucaaridu maanu kala saarin mid waanu diidanahay kulmiye caadi inuu soo baxo kulmiye wuxuu leeyahay institution buu leeyahay wuxuu leeyahay meel looga kala lagu cawdo wixii mataqaana jira ayuu leeyahay laakiin inuu kulmiye isagu calankiisa haddana kulmiye kale caado taa waad ogtahay xisbi maxaafid inay dhibaato tahay sidaa awgeed intaa in leeg oo mataqaana xagga kale marka ayna timaado ayna intii leeg caydo dhibaa ka imanaysay nabadgelyo xumaa imanaysa xisaabta oo dhan baanu ayaanu qoray wax kastoo meesha ka dhacaya hadday tahay saddex xisbiba inaanu mataqaana aanan waxaana aan gobolka ogeyn oo caynkaasoo kale inaan ka dhicin meesha laakiin kulmiye gaar umaan soo qaadan laakiin milkiga jiray meesha wax weeye oo aan la dafirayn in kulmiye caaya soo baxo iyo kulmiye ammaanay uu soo baxo dad halka dadkan calankii kulmiyeysay dambe waa inuu iska dhigo markuu dhaliilaya meesha daliilaysid madaxweyneheedii iyo guddoomiyaheedii iyo ku-xigeenkeedii iyo aad daliilaysid de waa inaad calankiisi qaadan de waxa u dhig meel baa loo bandhigayaa waa guddi dishbileen baa intaasoo waxbaa jira Hargeysay joogaan dib Hargeysa ku bandhigaa hadalkan ayaa ku soo beegmayay kadib markii muddooyinka u dambeeyay xaflada ku qabsanayeen dhalinyarada gobolka Togdheer kuwaas oo ay ku taageerayeen qaar ka mid ah asxaabta Soomaaliland Cabdiraxmaan Yaasiin British Telefishinka Caalamiga ee Horyaal magaalada Hargeysa